waxaan soo booqanay hoosada hoolka farsamada ee xeradayax wuxuu ka kooban yahay 49 miis oo ganacsi. Muddo hadda 20 cisho laga joogaan amar ku siinay sandaqadaha dhex yaalla iyo boosaska qashinku dhex yaalla in laga qaado meeshana la qurxiyo. Guddoomiyaha Cali Cabdi Cali Soomaali iyo guddigiisa waxaan uga mahadcelinaynaa shaqada ay wadaan iyo amarka siday u qaateen iyo shaqada hadda meesha ka socota. Dadka degan hoolasha kale ee xeradayax ku yaal oo dowladdu maamusho, qofkii hoolka booska la siiyey aan si wanaagsan ugu dhaqmin daryeelinna waa laga wareejinayaa, qof kale oo daryeelaya si fiicanna ugu dhaqmayaa la siinayaa. Waxaan rabaa kale inaan u sheego qolada hadda ka degan kamboonkan ama hoolkan, qof kasta waxaa la rabaa 2 mitir iyo 80 uu leeyahay. Qofkii hadda 2 mitir isu furta 2 boos ama labadii qof oo intay isu furata ku macaamilaya, dhibaato maaha. Standardka loo dhisay waxba lagama bedeli karo. Guryuhu sida ay hadda u dhisan yihiin, darbiyadoodu ay yihiin oo qofka lagu siiyey yaa qof ku haynaya. Hoos waxaa la dhigayaa mutureel, korna waxaa la rabaa qofka sufiita inuu saaro. Wixii jajaba oo hadda sida alwaaxyada jaban iyo daaqadaha iyo wixii la mida dowladda hoose hagaajinaysa iyo laamiyeeriga daloola iyo wixii la mida, waxaa la rabaa meeshaan layr in lagu soo xiro, suuqaan in la hagaajiyaa la rabaa, oo sababtii loo dhisay laga helo. Waxaa la rabaa qof kastaa inuu u dhaga nuglaado. Haddii alla idma bisha 30-keeda bisha January 49 halkaan meeqaa ku qoran 49 qof, qof walba waa dul imaanaynaa. Qofkii aan booskiisa imaan oo fadhiin shaqadii la rabayna aan ka qaban waa laga wareejinayaa, qof kalaa la siinaya. Waayo waxaa loo bixiyay meeshaan in lagu noolaado, lagu shaqaysto, dowladdana dakhli ka soo galo, hantidaanina ummaday ka dhaxaysaa la qurxiyo. Qofkii aan qurxin 1-da bisha ugu dambeyna aan booskiisa fadhiin oo ku shaqaysanayn, waxaan meedia uga caddaynaynaa qofkaa booska waa laga wareejinayaa. Mid danaysan oo qoraxda fadhiya oo boos la abaana.